wararkii ugu dambeeyey ciidamada i c c qhaatuma hubka culus iyo gaadii dagaal oo ku dhawaaqay dagaal aan kala joogti lahayn haddii maleeshiya baaladyada muuse biixi ay qaadaan tallaabo keliya saraakiisha ciidamada maamulka khaatumo oo wacad ku maray ilaa iyo burco in ay gacanta ku dhigayaan kulankii ugu weynaa abaabulka dagaal oo ka dhacay magaalada laascaanood iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo iyo saraakiishii ugu badnaa oo ka qayb galay amaro culus oo la siiyey saraakiisha ciidamada maamulka khaatumo hubka culus iyo gaadii dagaal qaar ka mid a maleeshiya baleedyadii muuse biixi oo diiday dagaalkii muuse biixi uu qorsheynayey qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka qhatuma cabduqaadir fardhiye oo soo gaaray magaalada nairobi iyo soo dhoweyntii ugu ballaarneyd oo loogu sameeyey kulamo kala duwan oo ula qaadanaya mas-uuliyiin iyo hay-ado kala duwan qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha su-aadan daawadayaal intaanan gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo wa sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada nugu soo biir daawada adeytaa markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka sidaad marlibaalkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibada xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salysan ciidamada maamulka qaatumo hubka culus iyo gaadii dagaal ayaa ku dhawaaqay dagaal aan kala joogsi lahayn hadii maleeshiya baledyada muuse biixi ay qaadaan taaka ka mid ah dagaal taasi oo xilligan ciidamada maamulka qaatumo ay wacad ku mareen in dagaalkan uu noqon doono mid aan kala joogsi lahayn ilaa laga gaaro magaalada buraco iyo deegaanada kale ee maamulka somalilan saraakiisha ciidamada maamulka qhaatumo ayaa amaro culussiiyey ciidamada kala duwan ee maamulka qaatumo iyagoo ku dhawaaqay in tallaabo keliya oo ay dagaal usoo qaadaan maleeshiya baaladyada muuse biixi ay xilligan guud ahaan soo afjari doonto dadhaqaaqyada maleeshiya baaleedyada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka khatumo ayaana xilligan guud ahaan waxaa amaro culus lagu siiyey inay cagta mariyaan ilaa iyo sagaal iyo toban deegaan oo ka mid ah halka ay xilligan ku sugan yihiin maleeshiya baaleedyada kala duwan ee maamulka muuse biixi saraakiisha ciidamada maamulka qhaatumo ayaana wacaad ku maray in dagaalkan uu noqon doono mid maamulka somalilan uu ka sheekeeyo iyo maleeshiya baaleedyada halkaasi lagu soo daabulayo iyagoo xilligan si weyn u ballan qaaday in haddii dagaalkan uu muuse biixi bilaabo uu noqon doono mid aan kala joogsi lahayn ilaa la isugu galo magaalooyin waaweyn oo ka mid a maamulka somalilan saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka qaatumo oo si adag uga hadlay abaabullada dagaal ee xilligan soconaya iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada maamulka qhaatumo ayaa si adag uga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha soconaya iyadoo kulankii ugu weynaa xilligan ciidamada maamulka qhaatumo iyo saraakiishaba ay wacad ku mareen in guud ahaan dagaalka bilaabanaya uu noqon doono midkii maamulka somalilan guud ahaan lagu soo afjari lahaa saraakiisha sarsare ee halkaasi gaartay uu ka mid yahay taliya cabdimadoobe iyo saraakiil kale ayaa wacad ku maray in markan aysan cidno celin doonin ciidamada maamulka khaatumo haddii muuse biixi uu dagaalka kusoo dhiirado saraakiisha qaar ka mid oo la e da hadlayay ciidamada ayaa sheegay in ay e geli doonaan dagaal aan kale joogsalaynd kaasi oo soconaya ilaa iyo magaalada burco guud ahaanna lasoo afjari doono awooda maleeshiya baaladyada muuse biixi ee halkaasi uu kusoo daabulayo iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadii dagaal guud ahaan ay cagta mariyeen agag hor leh iyagoo ciidamada maamulka qaatumo kusii siqaya deegaano kala duwan iyo saldhigyo xilligan ay markaasi bartilmaameedsanayaan ciidamada maamulka khatuma ayaa guud ahaan xilligan si gaara ula socda tallaabooyinka maleeshiya baaladyada muuse biixi iyagoo guud ahaan xilligan bilaabay sidii lagu soo afjari lahaa tallaabooyinka iyo qorshaha u wado madaxweynaha maamulka somalilan ee lagu magacaabo muuse biixi iyo maxamed kahiin kuwaasi oo xilligan wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo rafashada iyagoo maleeshiyaad kala duwan xilligan kusoo daabulaya deegaano kala duwan dhanka kaleetana kulankii ugu weynaa abaabulkii dagaal ee ugu weynaa ayaa xiligan waxa uu ka dhacay magaalada laascaanod ee xarunta gobolka sool iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo guddiga dagaalka iyo saraakiishii ugu badnaa ay kulankan ka qeyb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo iyo saraakiishan ayaana kulankan kulankan ayaana si weyn waxaa looga wada hadlay sidii xilligan maamulka khaatumo uu gebi ahaanba xilligan deegaanadiisa ugu diyaar garoobi lahaa dagaal aan kala joogsi lahayn kaasi oo guud ahaan socon kara wakhtigii igu dheeraa iyadoo sidoo kale amara culus la siiyey saraakiisha ciidamada maamulka khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo maxamed cabdi ismaaciil shiineh ayaa kulankii ugu weynaa la qaatay guddiga sare ee amniga iyo difaaca maamulka khaatumo iyo saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada maamulka khaatumo ugu horeyn guddigan ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladaha guud ee difaaca deegaanada maamulka kaatumo iyo diyaar garowgii dagaal ay ugu weynaa xilligan wadaan ciidamada daraawiishta maamulka khaatumo ciidamada kala duwan ee gaarka ah iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadii ugu badnaa ee xuduudda gobolada sool sanaag iyo cayn oo xiligan ay si isku mid a ciidamada maamulka kaatumo isugu fidinayaan sa iyagoo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay ba ciidamada ay gaarayeen agag horle iyo saldhigyo ay ka samaysanayeen degaano kala duwan madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo ayaa ammaanay ciidamada difaaca sidaay markasta diyaar ugu yihiin dagaal walba oo uga yimaada dhanka iyo maleeshiya baeleedyada muuse biixi iyadoo sidoo kale uu si weyn ugu bogaadiyey xilligan ciidamada kala duwan ee maamulka qaatumo sida ay ugu diyaargaroobeen dagaalka iyo difaaca deganada maamulka kaatumo ilaalinta badqabkashacabka eganada maamulka qaatumo iyo abaabuladi ugu dabeye ee kasoconagukumamukatumoayaa xusay in dowlada maamulka qaatumo ay markasta diyaar u tahay ilaalinta nabada iyo xasiloonida shacabkeeda wax walbana ay u hori doonaan sidii guud ahaan deegaanada maamulka kaatumo ay xiligan u difaaci lahayeen ciidamada kala duwan awood walba oo timaadana ay hayaan awood ka weyn iyo mid u babac dhigi karta guud ahaanna soo afjari karta tallaabooyinka ay maleeshiya baaleedyada muuse biixi xilligan markaasi ee ku naaloonayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo ayaana sidoo kale u ballan qaaday shacabka maamulka khaatumo in nabadgelyo ay deegaanadooda iyo goboladooda kala duwan ay kula noolaanayaan isagoo sidoo kale sheegay inaysan jiri karin dhibaato yar oo soo gaari karta qof ka mida maamulka khaatumo ciidamada maamulka khaatumona ay guud ahaantaasi ballan qaadeen isagoo amara buuxa ku siiyey saraakiisha sare ee maamulka khaatumo in gebi ahaanba xilligana ay qaadaan tallaabooyin walba oo lagu soo afjari karo dhadhaqaaqyada ee maleeshiya baleedyada kala duwan ka wadaan halkaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka kaatumo doctor maxamed cabdi ismaaciil shiine ayaa sidoo kale waxauu xilligan si weyna dadka shacabka ee maamulka khaatumo iyo guud ahaan markaasi uu ugu bishaareeyey inay haystaan amni barwaaqo iyo horumar kala duwan uu maamulka khaatumo qaadayo taasi oo guud ahaan ay u sabab yihiin ciidamada kala duwan ee maamulka khaatumo ee guud ahaan xilligan ku sugan deegaanada kala duwan iyo difaaca jiidaha halkaasi oo si so, weyn xilligan ay isugu fidinayaan deegaano iyo aagag hor leh ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumo ayaa shacabka maamulka khaatumo ugu baaqay inay si weyn u garab istaagaan ciidamada difaaca ha iyo abaabulada xooggan sidoo kalena ay laba jibaaraan taageeradooda ku aadan ka qayb noqoshada difaaca maamulka khaatumo isagoo sidoo kale ugu mahad celiyey sidaa shacabka maamulka khaatumo ay ugu dhiirideen sidoo kalena ay qayb weyn ugu ahayeen halgankii kala duwana ee ciidamadii maleeshiya baledyada muuse biixi loogu xoreeyey deegaanada maamulka khaatumo dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay iyadoo guud ahaan ciidamada maamulka khaatuma iyo shacabkii kala duwanaa ee halganka ka qayb qaatay ay cagtaa ku marayeen deegaano kala duwan sida agagii kala duwanaa goojacade maraaga yagoori samakaab iyo deegaano badan oo xilligaasi ay ku sugnaayeen dhanka kale tana qaar ka mid a maleeshi baledyadii muuse biixi ayaa xogaha laga helaya deegaano kala duwan waxaa isku khilaafeen tallaabooyin uu maamulka muuse biixi qaadayo iyadoo maleeshia baaladyada qaar ay xilligan dareemayaan abaabulka xoogan ee maamulka kaatumo iyo ciidamadii ugu badnaa oo usoo ruqaansaday deegaano kala duwan maleeshiyi baaladyadii kala duwana ee maamulka muuse biixi ayaana xilligana qaarkood waxay ku kala qaybsameen dagaal ay la galaan ciidamada maamulka qaatumo iyago qaarkood xilligan bilaabay in aysan qeyb ka noqon abaabulka iyo damaca muuse biixi iyagoo dalbanaya in deegaanadooda aysan dhaafi karin iyagoo u sababaynaya awoodda maamulka khaatumo ee ku soo wajahan iyo in guud ahaan cagta la marin doono deegaano badan si gaara maleeshya baaleedyada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada kala duwan sida oog iyo deegaano badan ayaa si weyn ugu cabsi qaba dagaal halkaasi ka biloawda in guud ahaan cagta lagu marin doono deegaano kala duwan taasi oo xilligan ay si weyn ugu hor yimaadeen damaca madaxweynaha maamulkaasi ee muuse biixii kaasi oo xilligana qaadaya tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo uu ku tijaabinayay mar kale dagaalka xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanadaasi ayaa ku soo waramaya in xilligaanah ay laba uqeybsameen maleeshiya baleedyadii muuse biixi iyagoo xilligaana si weyn qaarkood ugu hor yimid dhanka kaletan madaxweyneha maamulka khaatuma cabduqaadir fardhiye ayaa soo gaaray magaalada nairobi ee xarunta dowladda kenya madaxweyneha maamulka khaatuma oo safaro kala duwan ku qaadanayay dalal ka mida yuruba sida magaalooyin so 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 ka mid so ah dowlada talyaaniga halkaasi uo kulamo muhiima uga qeyb galay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada nairobi ee xarunta dowladda kenya isagoo halkaasi soo dhoweyntii ugu ballaarna loogu sameeyey madaxweynaha soo dhoweynta ballaaran waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda dowladda kenya iyo qaar ka mid a jaaliyadaha kasoo jeeda maamulka kaatumo soo dhoweyn ballaaran oo halkaasi loogu sameeyey kadib madaxweynaha maamulka khaatuma ayaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato mas-uuliyiin iyo sidoo kale hay-ado kala duwan oo caalamiya oo ku sugan magaalada nairobi ee xarunta dowladda kenya sidoo kale madaxweynaha maamulka khaatumo ayaa la filayaa in safarro kale uu ugu amabaxo dalal kala duwan maamulka khaatuma ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin kala duwan oo horumarneed iyo dibu dhis xooggan iyadoo hay-ado caalamiya xilligan ballan qaadayaana inay qeyb weyn ka qaadanayaana dibudhiska maalgelinta mashaariicda iyo horumarda kala duwan ee maamulka khaatumo taasi oo xiligan si weyn loogu ammaanayo maamulkaasi horumarada kala duwan ee uu ka gaarayo xagga amniga horumarada kala duwan iyo sidoo kale dib u dhiska kaabayaasha kala duwan ee dhaqaale ee maamulka khaatumo